isku dayaa si uu kursiga u sii joogo in mushkilad wadanka ka abuuro aan mushkilad aan jirin inuu abuuro laakiin tiise in kulmiya doonaya sidii jinka inta reer awdal galo inuu ka soo dhaxadlo oo dabadeedna uu yiraahdo reer awdal ba in cabanaya qorshadii ba ayaa insha Allah hadii la yiraahdo ay u diyaar garoobayna aan xeerarkii shalay iyo maanta ay golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay kala ansixiyeen madaxweynaha wuxuu caan ku yahay meereysi marka intii uu soo meereysan kareeyay uu soo meereystay qofku markuu ma aragtay meereysta marka dambe uu dawaxa u dhaca marka imka dawaxa dib ku jiraayo inuu dhucun ba ayaa u hadhay waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo insha Allah in doorashadu xilligeedii noogu dhacdo doorasho caafimaad qabta oo maxaan ku raadaa daah furan oo nabadgelyo noogu dhacda oo xarrago ku dhacda oo dadku fikrada ku doodaan oo qabyaalada yareysa oo wadajirka ummada xoojisa oo dawladnimadeena wax ku tarta oo magaceena iyo sumcadeena run ahaantii dib u soo celisa inay noo dhacdo hadii la yiraahdo insha Allah guusheeduna waxay ku xidhantahay sidan doorashada uga shaqeyno dhalinyaro iyo waayeel iyo mas-uuliyiin xisbiba aan gacanta isu qabsano sidii doorashadaas ay noqon lahayd doorasho hadii la yiraahdo aynu ku guuleysano kulmiye wuxuu isku dayaa si uu kursiga u sii joogo in mushkilad wadanka ka abuuro mushkilad aan jirin inuu abuuro imika waxay marayaan reer awdal ayaa cabanaya kulmiya intay soo urursadeen ay soo fadhiisteen ay hadleen bay dhahdeen reer awdal baa cabanay xildhibaanadii reer awdal iyo qora oo maxaan ku raadaa golayaashi ka tirsan madaxdi dhaqanka dadkii reer awdal dhalinyaradoodii cabasho ay ka qabaan processka iyo dariiqa doorashadu run ahaantii ma jirto laakiin tiise kulmiya doonaya sidii jinka inta reer awdal galo inuu ka soo dhaxadlo oo dabadeedna uu yiraahdo reer awdal ba in cabanaya reer awdal haday cabanayaan waxay ka cabanayaan dhaqaalaha wadanka sida loo qaybiyay ka cabanayaan waxay ka cabanayaan resourceka wadanka sida loo qaybiyay ka cabanayaan waxay ka cabanayaan qalinka madaxweynaha ka cabanayaan marka reer awdal kama cabanayaan dariiqa doorashadu ay marayso sida la isu dooranayo xeerarka doorashada reer awdal cabasho kama qabaan waa cabasho kulmiye rabo inu sidii jinka reer awdal galo ka soo dhaxadlo laakiin reer awdal cod dheer bay ku hadleen xildhibaanadoodina way hadleen waxay yiraahdeen kulmiyow anaga sidii jinka noo gelimaysid bay yiraahdeen baahideeda anaga ka hadlayna anaga duruufteeda ka hadlayna anaga duruufteeda garanayna maanta waxay ka hadleen xildhibaanadii gobolka awdal wadadii ka imanaysay Jabuuti ee Boorama ku soo xidhaysay oo wasiirka maaliyaddu joojiyay bay ka hadleen waxay ka cabanayaan taa weey marka xukuumadda runtii waxaan u sheegaynaa haddii reer awdal wax la jecelsihiin miisaaniyadda wax ugu soo dari lahaydeen wax iyaga anfaca ugu soo dari lahaydeen iskuula u dhisi lahaydeen garoona u dhisi lahaydeen wadooyin baa u dhisi lahaydeen dhalinyaradooda shaqo u abuuri lahaydeen taasaanan anagu hadii la helo dalka nagu guuleeyo taasaanu ka shaqeyn doonaa reer awdal waa dad reer Soomaaliland qabli hanle xisbi iyo ururba soo saari kara madaxweyne wadankan hore uga soo noqday imkana ka noqon kara marka halka waxba kuma jiraan godadkii hadaydin ka dhamaadeen doorashada soo diyaar garoobay mahadsantahay.